waxaas leeyahay walaalo in markii labaad oo xiriira FA Cup-ka ay Manchester City ku guuleysan karto oo waliba markii labaad oo xiriira ay Manchester United ka qaadi karto. Marka taa laga tago oo waliba 2 eber ilaa 3 eber iyo wax ka sarreeya. Mid loo faka maqan, Fahran ba ka maqan, Harry Maguire ba ka maqan, inkastoo Martinez uu soo noqday tiirka Arsenal-ka ahaa, Lucas Shaw ba ka maqan, Taylor Milishia ka maqan, Lyon iyo West Ham soo adagtay, ciyaar aan saadan karayo. Waa Guardiola waa tobar ugu wanaagsan adduunka. Kooxdiisa ugu wanaagsan adduunka oo dabareen ba jooga, Rodri ba jooga oo waxaan ku leeyahay Haaland ba jooga dhameystira oo weeriyaha ugu fiicana. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ilaahay intii baa soo daatay adduunka oo tan qabsan. Taawdiyal waxaan ku soo dhawaatay falanqaynta kayno kulankaas sida weyn lagu soo dhexmaraya kooxaha Real Manchester ee kooxda Manchester United iyo kooxda Manchester City. Gabagabada waa koobka FA Cup-ka. Maxamed Cabdi Bayle jooga. Maxamed Cabdi Bayle markii hore soo dhawu kulankaas waa kulan xiiso badan. Koobka FA Cup-ka sanadkii labaad bay isku yimaadeen labada kooxood. Man City sanadkii hore saddex leeg koobka ku guuleystay oo koobkani uu ka mid ahaa. Sanadkana Premier League bay ku soo guuleystay inkastoo ay Champions League ku soo hungooday. Bal su'aasha ku weydiinaya waxay tahay wararkii u dambeeyay shaxaha labada maxan soo xulan karaan? Iyo halka maanta Man City ay ku guuleysan karayso iyo Man United koobkii kaliya ee rajada hadina ay ku jirto maadaama caawimaad tahay iyadana waxa laga rabo waxa ka dhici kara ciyaarta. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Xamsow, hadeen ku hadalno ciyaarta garabka dhacday 15 buura waa labada Manchester, waa Manchester United iyo Manchester City, waa labada kooxood isku magaalada oo sanadkii labaad xiriir isugu yimid koobka FA Cup-ka ama koobka loo yaqaano boqorka Ingiriiska. Xamsow, waa ciyaarada maadaama laba kooxood isku magaalii ay final markii labaad wada ciyaarayaan. Tese ka warhaynana Manchester City sanadkii hore waxay qaaday FA Cup-ka, Champions-ka iyo League. Sanadkanna FA Cup-ka final tagtay, League-na waa kuwii aad ogeyd ee xaddi qaaday. Sidaa daraaddeed, kulankaas waa kulan adag, waa kulan weyn, waa kulan dee maxaa yeelay ay fariiq yar lagu kala qaadi doono. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Xamsow, hadeen ku hadalno ciyaarta garabka dhacday 15 buura waa labada Manchester, waa Manchester United iyo Manchester City, waa labada kooxood isku magaalada oo sanadkii labaad xiriir isugu yimid koobka FA Cup-ka ama koobka loo yaqaano boqorka Ingiriiska. Xamsow, waa ciyaarada maadaama laba kooxood isku magaalii ay final markii labaad wada ciyaarayaan. Tese ka warhaynana Manchester City sanadkii hore waxay qaaday FA Cup-ka, Champions-ka iyo League. Sanadkanna FA Cup-ka final tagtay, League-na waa kuwii aad ogeyd ee xaddi qaaday. Sidaa daraaddeed, kulankaas waa kulan adag, waa kulan weyn, waa kulan dee maxaa yeelay ay fariiq yar lagu kala qaadi doono. Waa kulan adag. Haddii aynu sharaxno koobka ayaa qaadi karaya iyo saan qaadi karin iyo awood badan. Haddaan sidii ku horreeyo, Xamsow, kooxda Manchester City si kastoo way ugu awood badan tahay Manchester United. Manchester City waa kooxda ugu awoodda weyn Yurub. Marka laga tago xitaa Ingiriiska, waa kooxda 4 sano u dambeeyay ku guuleysatay liiga, 8 sano u dambeeyay 6 jeer ku guuleysatay inta Guardiola joogay. Xagga Manchester United ay dhibaatoona soo sidii sare laga sifeer guusan uga tagay. Markaas haddeenu eegno qaab ciyaareedka labada kooxood, Manchester United Premier League barta ku dhameystay ka warhayna. Doorkoona kaas taxad ku dhameystay, doorkoona weli wanahay aad buu dhibaatoonaysaa. Si kastaba waxa awood badan Man City difaacna waxday noqoto, kooda haday noqoto, dhexaday noqoto, iyo haday weerar noqoto. Manchester United marka dhaawacyada ka hadalno, iyada wax ka maqan difaacyo badan. Lindelof ka maqan, Fahran ba ka maqan, Harry Maguire ba ka maqan, inkastoo Martinez uu soo noqday tiirka Arsenal-ka ahaa, Lucas Shaw ba ka maqan, Taylor Milishia ka maqan. Marka walaalo labada kooxood isku mid ma aha xagga weerarka way kala diidataa. Manchester dhexdeeda iyo difaaceeda iyo goolyaheeda aanana oo dhibaatoonaya. Tobaraheedu ma aha tobarisa si weyn, waa tobara koox yar, waa tobara aan koox weyn iyo ciyaarto weyn midna soo tobarin. De Guardiola waa tobara ugu wanaagsan adduunka, kooxdiisa waa kooxdiisa ugu wanaagsan adduunka oo dabareen ba jooga, Rodri ba jooga oo waxaan ku leeyahay Haaland ba jooga dhameystira oo weeriyaha ugu fiicana. Marka waxaas oo dhan laga tago haddii aan soo koobno, Manchester City ayaan is leeyahay inay koobka way qaadi karaysaa oo difaac iyo dhex iyo weerar haddii doonto haddii noqoto ka fiican. Laakiinse Manchester imika ninka la yidhaahdo Amrabat iyo Eriksen iyo Bruno Fernandes
oo kale hadii uu ku dhex soo banaawo iyo magtumnay oo ku ciyaaro kale imka shaxda afarta dhexda ay ansuroti kale halka ay isku celiyo waaf korona garanaarjiyo rashford go ka gudub waxyaabo ku dhawaatan soo wax kamida inuu kasmiro difaac dhex ka yari briyud markii la wayay difaac ka yara marka labada kooxood ku mid ma aha qaab ciyaareedka laakiin si muujis kale way ma kartaatay waayo waxaan horta waa quraan ilaahay marka waa laga yaabay intii ay ku matido ay qaato koobka markii taa ka nimaadno caawa Man United iyo Man City ayaa ma ku guuleysan karaa koobka FA-ka su'aasha kale ku rabeen ku sii raayo xitay koob kale jira oo Yurub Bayern Leverkusen oo ciyaarsa PSG oo ciyaarsa bal kulamada ayaga maxaa lagu kala guuleysan saadaash hadan eego Man City dowla labada kooxood laba kooxood isku qalmo ama isku dhawma aha waxa is leeyahay walaalo in markii labaad oo xiriira FA-ka ay Manchester City ku guuleysan karto oo walba markii labaad oo xiriira ay Manchester United ka qaadi karto marka taa laga tago oo waliba labiye ever ila saddex ever iyo wax ka sarreeya ay ka qaad karto hadda wax kale waa saadaashayda labiye ever saddex ever iyo wax ka sarreeya goolasha in ka dhin karto laakiin waa ciyaar la soo rwaani way noqon kartaa waa final way adag tahay wax goolal badan la iska dhin karayo horta Manchester City ee Bayern Leverkusen ha way FIFA laga qaaday arbacadii waxaan ka qaaday kooxda Atlanta laakiin waxay goor hor soo qaadin liigii tarmaka Bundesliga ha walaga yaba caawin inuu koobkiisa labaad aanu isku guulaysto PSG iyo Lyon waxa isku beddelay koobta Faras waxa laga yaabaa inay ku dhisawtiyaan Mbappe oo doonaya caaw koobka ma ku ciyaaro inuu duulo Spain Madrid oo heshiis saxo ka bacdana uu qarankiisa uu la duulo xaqiiqda qaramadii koob ee lagu dhigay jarmalka sadaradii taano xasleeyay inuu Lyon iyo PSG ciyaar soo wadagtay ciyaar aan saadan karayo ma laakiin waxa uu dhaw in PSG qaad karo intaas inta aad waxaan ku soo gabagabeynaa qodobkeena falanqaynta ciyaaraha waxaan ku eegnay kulamada xiisaha leh ee riyaalada kala duwan ee qaarada Yurub oo maanta la ciyaarayo koobka kala duwan Maxamed Cabdi Bagal qayb qaadanayay tan iyo tan Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom Maxamed waxa uu ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121